adeer caakifata koolaha yaqa saaxiibo waxaan la yaabanahay markaan meeshaan imaado dadka caakif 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 maxay ugu waashaan ii sheegba maxay jirana saaxiibo intaan maqlay iskuulka bagadaysay ya dhib ma lahan laakiin aabbay haddii ogaan lahaa arrintani aad buu xiisayn lahaa aabbahaaga ilan aabbahaagau ahaa miya adiga haddii ila hadlaaya adiga aabbaha waa miya baarshin waa aabbahay